salaad isturun kaanu kari duur kaan qadu uma karin hadan casho uma karin qof umulo cunug yar haastaan ahayo sagaal caruur leey markina leey caawiyaa raba waa qoys danyar ah oo ku nool duleedka xaafada Buruburu ee magaalada Mandheera waxay la daala dhacayaan duruuf nololeed oo adag aabo Hussein Abdow iyo hooyo Barwaaqo waxay korinayaan sagaal caruur ah oo aysan u haynin quud ay cunaan aabahan oo horay ugu xamaali jiray reerkiisa waxa uu hadda naafo ka noqday gacan waxa uuna noqday guri joog aan wax shaqo ah qaban karin magayd wuxuu la dhahaa Hussein Ibdow Aadan oo ku nool aafada Buruburu waxaan meesha aan kula noolahay ilmo oo sagaal caruur ah oo guri la'aan lahayn balood la'aan lahayn salaa isa ahreer ku nool oo walaal iyo ehel kalena aan qabin aniga oo Ilaahayga abuurtay mooyaan labada gacmoodna ma qaba qariib 3 bilood intaan u shaqeeyayna duur ma aadin waan dhaah jiifa hadda waxaan ka oosanayaa dawladdayna oo sharafta leh soo walaalnimo ah muslimnimo ah ku jirta inaan igu caawis dhanka noolashada dhanka baloodka si kastoo inaan igu caawiso dawladda aqoonta leh oo muslimiinta ah ilaa muslimiinta sharafta leh meesha aan joogan reerkan duruufta nololeed ee adag waxa uu sii dheer hooy la'aan waxa ay ku hoydaan gurigan aad arkaysaan waxa ay mas'uuliyiinta iyo dadka u eebba wax siiyay ka codsanayaan in ay helaan hooy ka wanaagsan midka ay hadda ku nool yihiin magaciidu waa Barwaaqo Nuuro Cabdullaahi oo ku nool Mandheera gaar ahaan caafada Buruburu waa maamo sagaal caruur leh oo ku dhibaysan caafadan oo boloodna lehna boloodka liigu kor gato ka guurli leh aabiil ma idan muddo 3 bilood ee waa xanuunsan qofna bolood gadado dhaaf nool maalmeedka tacariir ugu jirto ilma baahi oo na igu kor dhamaanaya waxaan rabaa markuu walaalaydu muslimiinta dawladda sharafta leh inay gacmo furan ay ugu dhaweeyaan oo ay caawiyaan rabaa salaad isturunka aanu kari duur kaan qadu uma karin hadan casho uma karin qof umulo cunug yar haastaan ahayo sagaal caruur leey markina leey caawiyaa raba mid ka mid ah qaraabada qoyskan ayaa dhankiisa sheegay in reerkan laga soo kiciyay dhowr boos kana loo qabtay muddo kooban isla markaana ay garanaynin goobay degaan dadkan gibidhan ninkiina waa ka jiran yahay ilmaha baahi ay ka hoos dhammaanayeen buloodkana nagu baxaa la yiri buloodka inta ka horba 3 bolooda laga soo ciiriyay kana ku 4 ah marka bolood la'aan waay adana gaajina indhahood waa xun yahay aabihiin waa jiran yahay 9 cunug waay adana waa umul marka alxamdulillaahi dhibkaas aniga marqaati u ah ani islaamku jiiraanka kulli marqaati asu yahay islaamkan kulli hadii lagu warsan bolood maalin walbaga ciirina iyo dhibkoodii gaajidood rafaadkood islaamka kulli marka waa marqaati aska yahay dawladda sharafta leh muslimiinta Soomaalida sharafta leh ninkii wax caawin karo in dadkan tabar daran oo marka inta ku dhamaana lagu soo caawiyo oon buroon laga ciiri buroon leheen wax ay cunaan leheen gaajo u dhamaanay alxamdulillaah in dadkan la soo caawiyo fi sabiilillaah ila haqqis marka alxamdulillaah lagu soo caawiyo ninkii farabaan indhahooda imaadoon dhahooda arko marka alxamdulillaah dadka la soo caawiyo taas aan idinka xusanayna muslimiinta sharafta leh si kastaba ha ahaatee reerkan la daala dhacayo duruufta nololeed waxa ay hadda wax ka sugayaan dhammaan ummadda muslimiinta ah mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka u eebba wax siiyay cabdi qafaar cumar ibraahim cabdi qafaar habi warbaahinta istaa ismaamulka Mandheera.